بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد مغعايغو وا انجينير عيدروس حسن ديح وحنا هي هرمودكا اما ماامولها كليه دي اي سي تيغا اي جامعه برعو ان وحن جعلي هلكن اد كسو ان غدبيو بلا اديغيده كلا دوون اي وخ برشو اي بحث كليه دي اي سي تيغا جامعه برعو ان رن اهانتي وخ سومااليلاند ودكينا انو كو بيس كرينا هرمركا ان رمنا ان غادنو منهجك كليه دي وا ميد ودا حرفت loo bedelay oo qofka aqoonyahanka ay soo baxay hadii waxa uu bartay aanay ahayn xirfad ka shaqeynaysa dibadda oo ama magaaladii ugu shaqeynayna ama gobolkii aan ugu shaqeynayn hadhow waxa weeye wax imaanaysa dhibaatooyada haddaba jirta ee lagu oranayo in 500 arday ba jaamacad ka soo baxay badankoodina waa bilaa amal markaas ay aanay taas u dhicin manhajkaygu completely waa mid xirfad ku beeskareysan ardayga semester kasta waxa la baraa wax uu ku shaqeysan karo oo waa inay ka diwaanada jaamacadda iskuulka ardaygu term walba wax baran jiray biology adana salaadaba biology adana font theory biology de laga yaabo in isbeddel weyn aan ka muuqan laakiin halkan jaacad way ka duwantay hadii maanta ardayga aan semester kan barno waxa loo yaqaan multimedia oo qofku barto sa documentaryada filimanta loo sameeyo sa boardka waweyn ee sagal jad iyo asal jad iyo qoliyaha soo kala u sameeyo qofku ku shaqeysan karaya semester ka haduu kaab salaahan dareemay inaan ku fiicneyn semester ka daba waxa la baraya programming iyo software sameeyo database iyo waweyn sameeyo oo shirkadu ku shaqeeyaan oo cid walba maanta wax xogtoodu haya oo maamulo xisaabaadkoodu haya ayuu u baahan yahay software marka qofkii kaas uu ku fiicnaanaya taasna waa xirfad kale oo ka duwan haduu kuwa ku wanaagsanaan waayo qofkii networking yaba la baraya suu shirkadaha telecommunication ka uu shaqeeyo iyo isku xirka qalabada IT go'dan iyo security go'da ilaalintooda waxyaabahaas la baraya marka halka waxa kaaga muuqda in qofkii ku bafiil cusub la barayo si uu marba kii uu ku isagu ku wanaagsanaado hadhow ugu shaqatago marka qaar waxa dhacda inay soo baxaan arday ilaa 3 eriyo kala duwan ka shaqeyn kara oo 3 xirfadood oo kala duwan leh oo ay ku shaqeyn karaan marka anagu halka ka eegayna kuliyada ICT go xirfado kala duwan bay bixisa kuwa aan soo sheegay waa kamida web development ka iyaguna kamida sa website-yada loo sameeyo maanta institution kasta nooc doon wax noqday website buu leeyahay laga la xiriiro xogtiisa dhan laga helo marka kuwaas ayaguna kamida waxa kamida technician inu qofka farsamo yaqaan noqdo dhamaan qalabada tiknoolajiyada oo dhan cilad saara oo ka shaqeeya ayaa kamida marka run ahaantii xirfado kala duwan ayaa dad kala bara inta kuma eeka ee xataa dadka waxa arab ardayda aan barna qofka communication skill suu bulshada oo la xiriiraya suu u noqon kara qof isagu iswada ee aan la wadin aan cid ka haynin qof is iib geyn kara oo aqoonta iyo xirfada uu hayo bulshada ka iibin karaya sida qofku uu noqdaa waxyaaba kale dheeraadkan ku soo darna wax kamida ee maanta afrika oo dhan ku yar marka si buudu eegto waa hal abuurka qofku aqoontan u bartay waa inuu hal abuur la yimaada oo isagu shaqadiisa sameysan kara entrepreneurship baa la yiraahdaa marka maanta field kasta oo aqoonta la barta ah hal abuur waa laga sameyn karaa shaqo abuur waa laga sameyn karaa haday tahay caafimaad haday tahay business haday IT tahay field kasta waa laga sameyn karaa marka qofku waxaan barayna suu hal abuurkeedina u yeelan lahaa waa hadduu fikir wanaagsan hayo fikirka u fulin lahaa ayaana la baraa taas ka dib marka ardayda ICT ugu noqon ardayda ugu tirada badan leh ee magaalada gobolka shaqeeya iyo wadanka guud ahaanba oo waxta filal kala duwan ayaad arkaysaa qofkiisa oo ka shaqeynaya waayo waa qof maskaxdiisa furantay oo wax badan raadsan kara oo meelo kala duwan runtii wax ka eegi kara waxyaaba kale runtii qaaliga wax kamid ah inaan haysano macallimiin professional ah oo marka macallinka saxda ah leh halun baad ardayga saxda ahna la soo saari kara dhamaan macallimiinta oo macallimiin ka shaqeeya sektorada kala duwan ee wadankeena oo waxaan dadka barayaan ku shaqeeya aan ahayn wax looga sheekeynayo kaliya uu macallintu bartay dib u dhigay aan ahayn ee ah macallin aqoontan uu dadka baraya ku shaqeeya maalin walba cilada kala kulanta ardayga la wadaagi kara u sheegi kara oo experience ahaan uga faa'iideyn kara ayaa kamida taa waxa kaloo sii dheer inaan haysano lab qofku markuu IT baranayo technology baranayo waa inuu qalabkii haystaa wax lagu barayay marka lab dhameystiran oo runtii aan uga mahadcelinayno shirkadda Telesom Group ay jaacada Braco ugu deeqday oo u meel gelisay lacag fara badan ku bixisay oo ilaa dhowr iyo kontan computer yaalaan oo qalabadii seefaradii waaweynaa yaalaan oo qalabyadii kale iyo web telecommunication ka loo isticmaali jiray routerada Cisco-da iyo switch-ki ay been noo yaalaan marka run ahaantii waa facility qofku uu ku shaqeyn karo oo wax ku baran karo ayaan yana aanu haynaa insha Allah kulli kamaradana waa ka arki doontaan marka ku soo dhawaada dhalinyarada gobolka waxaan leeyahay ku soo dhirada oo kaalaya oo indhihiina ku arka aqoonta kala duwan ee la hayo ee aad si fudud aad bulshadaada maalin dhow ugu shaqeyn karayso waa mahadsantiin.